assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka ni diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka ukrain maanta oo ahayd maalintii 108-aad ee tan iyo markii dalka duulaanka uu ku soo qaaday ruushku dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka ingiriisku waxay sheegtay in dagaal qaraari ka socda gudaha magaalada Severodonetsk. Waxay sheegtay dagaalkaasi inuu khasaaro ku sababay labada dhinac ee dagaalka welina aan lagu kala adkaan. Magaaladaas 900-na ayba tahay hadda mid burbursan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamada ruushka ee ka dagaalamaya Severodonetsk inaanay weli wax horumara ka gaarin inay gaaraan gebi ahaanba magaalada, iyadoo la filayo maalinimada maanta ahayd inay soo gebagabayn doonaan howlgalka ay ka wadaan magaalada gudaheeda. Taliska guud ee ciidamada Ukraaniyiintuna wuxuu sheegay in ciidamada ruushka ay qabsadeen dhowr tuulo ka agdhow magaalada Severodonetsk. Xilli guddoomiyaha gobolka Luhanska Sarhay hadda uu sheegay inta badan magaalada Severodonetsk inay gacanta ku hayaan ciidamada ruushka ahi. Madaxweynaha Ukraaniyiinta Vladimir Zelenskina waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay dadaalayaan, balse dagaalka halka ka socda uu u baahan yahay hubka noocyadiisa culus, waxaana uu ka codsaday dowladaha reer galbeedka inay dalkiisa la soo gaaraan madaafiicda goobta ku wada casriga ah. Sarkaal sare u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine waxa uu sheegay in dagaalkan uu yahay dagaal madaafiicda goobta laysu adeegsanayo, waxaana uu reer galbeedka ka codsaday haddiiba ay doonayaan in Ukraine ku adkaato dagaalkan inay la soo gaaraan madaafiicda goobta. Waxa uu sheegay 15-kii madaaficda goobta ee Ruushka inuu la dagaalamayo hal madfac oo ay wataan ciidamada Ukraaniyiinta ah. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay raadinayaan meelaha ay ka jilicsan yihiin ciidamada Ukraaniyiinta ah si ay magaalada Severodonetsk dhanka dambe uga soo galaan magaaladana gebi ahaanba saacadaha soo socda gacanta ugu dhigaan. Xafiiska dhagaroogaha guud ee dalka Ukraine waxa uu sheegay inay heleen meydad 24 caruur oo hor leh, tiradaasoo ka dhigaysa caruurta lagu laayay tan iyo dagaalka Ukraine markii uu bilowday 2007-tan. Waxaa la sheegayaa in xanuunka daacuunka uu ka dilaacay magaalo koonfureedda Mariupol, magaaladaas oo ahayd magaaladii ay soo gaartay dhibaatada ugu weyn tan iyo duulaanka markii Ruushku ku soo qaaday dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Ukraaniyiintuna waxay sheegtay inaanay halkaas jirin goobo daryeel caafimaad dadka siiya. Gebi ahaana ciidamada Ruushku ay burburiyeen cusbitaaladii iyo goobihii kale daryeelka caafimaadka. Dhaqaalaha, bangiga dhexe dalka Ruushka waxa uu dhimay 900% ribadii uu ka qaadan jiray dadka lacagta dhiganaya bangigaas. Talabadan ayaa dowladda Ruushka u samaysay si ay u xakamayso sicir bararka dalkeeda oo aynu ognahay inay saaran yihiin cunuqabateyno kala duwan. Dowladda Jarmalka oo ah dowladda shanaad ee dhoofisa hubka adduunka waxay sheegtay hadda kadib inay ka fiirsan doonto dowladaha ay hubkeeda ka iibinayso, taasoo ay dowladda Jarmalku sheegtay in loo adeegsaday dagaalo ka dhanaa bini'aadamnimada. Waxay dowladda Jarmalku sheegtay inuu u fududeynayso iibinta hubka dalal ay ku jirto dowladda Ukraine, halka dowladaha ay haystaan kaligitaliyayaasha macangegiinta ah iyo boqortooyooyinkuna ay ku adkayn doonto. Hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan cuntada waxay ka dayrinaysaa gaajada adduunka oo sii badanaysa, waxayna hay-addaas ka digtay haddii dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu noqdo mid sii dheeraada inay qarka u saaran yihiin inay dhintaan 19 milyan oo qof oo adduunka haatan macluul ku nool. Dowladda Ukraine waxay maareysay iyadoo kaashanaysa midowga Yurub inay 2 milyan oo tan bishii oo dhan dhoofiso, taasoo aan 100% halka ahayn wixii ay hore u dhoofin jirtay. Cunto yaraantanan ay sii soconaysa inta labada dal ay dagaalamayaan. Diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenskyy waxa uu ku codsaday dowladaha xubnaha ka ah midowga Yurub inay dedejiyaan u sharaxnaanta dowladda Ukraine uu isu sharaxday inay ka mid noqoto midowga Yurub, taasoo uu sheegay inay ka helayso xoogaa xuquuq difaac ah. Sidoo kale ay noqonayso taariikh weyn oo u soo hoyatay midowga Yurub maadaama dowladda Ukraine oo weligood ku biirin ay noqonayso xubin ka mid ah. Dowladda Ruushkuna waxay bilowday inay baasaboorkeeda u qaybiso dadyooga ku nool gobollada ay gacanta ku haysay ku yaala dalka Ukraine. Dowladda Ingiriiska ayaa dhaleecayn xoog la dusha ka saartay dalka Ruushka, waxayna ku eedaysay Ruushka inuu ka baxay heshiiska lagu gaaray Geneva, kaasoo ahaa askarta iyagoo dagaalamaya la qabtay inaan toogasho lagu xukumin. Dowladda Ingiriiska ayaa daba joogtay maalinimadii shalay markii maxkamad ku taalla gobolka Donetsk ay ku xukuntay 2 nin oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo nin kale oo u dhashay Marooko in la dilo, kuwaasoo horey ula dagaalamayay ciidamada Ruushka lana jiray Ukraaniyiinta. Goorna 2 nin oo Ingiriiska waxaa laga soo qabtay magaalada dekadeedda Mariupol, halka ninka Marookaanka lagu qabtay tuulo yar u dhaxaysa magaalooyinka Mariupol iyo Donetsk. Daawadayaal, intaa waxay nagaga dhan xogaheennu ka soo ururinay maanta oo ay ahayd maalintii 108-aad ee tan iyo markii Ruushku duulaanka ku soo qaaday dalka Ukraine.
wixii xogaha ku soo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya mahadsanidiin.